Haddii aad wararka akhrida mar-uun, waxaad dhab ahaan maqashay erayga cookies ee internetka. Laakiin sida saxda ah waa maxay cookies? Marka cookieska la soo saaray, caadi ahaan waxay ahaayeen dukumenti sirgar oo ka kooban xog muhiim ah oo ku saabsan adiga iyo waxyaabaha aad xiisayso. Ka soo qaad waxa aad ka dooranaysaa luqad gaar ah website-ka aad booqatay. Waxaad leedahay, waxaan rabaa in website-ka uu iigu soo baxo, aan dhahno English. Website-ka dookhaaga wuxuu ka samayn doonaa dukumenti yar ama cookie, kadibna wuxuu ku kaydin doonaa kombiyuutarkaaga. Marka xigta ee aad website-kaas booqato, wuxuu akhrin doonaa cookies-kii uu horey ugu kaydiyay kombiyuutarkaaga. Sidaas ayuuna website-ku ku xasuusan doonaa luqaddaadii, kumana qasbanin inaad dib u soo doorato luqadda. Laakiin cookies-ku kuma koobna keliya inay luqaddaadu ku xasuusiyaan. Dhab ahaan, cookie-gu wuxuu ka koobnaan karaa nooc walba oo xog ah, sida xilliga aad website-kaas booqatay, ama xogta shopping-ka aad internetka ka iibsatay. Xataa waxa uu ka koobnaan karaa dhammaan links-ka aad kiligaraysay ee ku jira website gaar ah. Cookie-ga keliya waa xog qoraal ah inta ay doonto hal ekaato, laakiin suurtagalnimada xogtaas waa mid aan dhammaad lahayn. Xogta saxda ah ee uu kaydin karo cookie-gu waxaa jaangooyn kara qofka website-ka aad booqanayso sameeyey. Xogta uu kaydin karo cookie-ga lidkeeda way cayiman tahay cidda arki karta cookies-kaaga. Ka soo qaad waxaad booqatay website-kii aan hadaaye kasoo hadalnay ee aad u sheegtay in luqaddaadu tahay English. Taas waxaa lagu kaydiyay kombiyuutarkaaga. Haddii aad website kale booqato mar dambe, malahan website-kaas dambe awood uu ku akhriyo cookies-kii website-kii hore oo uu ku garto luqaddaada. Keliya website-kii hore ee sameeyey ayuunba akhrin karaa. Ilaa iyo bilowgii cookies-ka, caanimada caawiyeyaashan yaryar aad ayay u soo shaacbaxday, ilaa ay aad u tiro bateen ayna noqdeen qayb muhiima oo ka mid a internetka. Muddadii la isticmaalayay cookies-ka waxaa sii badanayay xajmigooda xogta ay ka kooban yihiin. Bilowgii keliya waxay ka koobnaayeen waxoogaa ka mid a waxyaabaha qofku daneeyo sida luuqada, laakiin dhowaan developers-ku waxay ogaadeen mar walba oo xogta cookies-ka ka kaydin kara ay badato waa mar walba oo ay dabooli karaan baahidaada. Sida ay u sii badanayeen cookies-ka, waxay dhaafeen awoodda mugooda. Taas beddelkeeda, developers-ku waxay la yimaadeen nidaam kale oo cajiiba. Ka waran haddii ay ku kaydiyaan ID gaar ah cookie-ga ku jira kombiyuutarkaaga, kadibna xogta inta soo hartay ay ku kaydiyaan system-kooda. Habkaas waxa ay ku kaydin karaan xog tirabeel ah. Cookie-gii markaan keliya waxaa lagu aqoonsanayaa kombiyuutarkaaga, halkii awal isla cookie-ga ku ay ku kaydsaneyd xogtu. Habkan waa nidaamka ugu horreeya ee lagu magacaabo third party cookies. Sidaan soo sheegnay, website-kii abuuray cookies-kaas oo keliya ayaana isticmaali kara xogta. Laakiin waxaa dhacda in hal website ay kusii dhex jiraan websites kale. Websites-kaas ayaguna qayb ahaan waxay cookies ku kaydin karaan kombiyuutarkaaga, wayna access garayn karaan markay u baahdaan. Ka soo qaad waxaad booqatay websites-ka wararka qora si ka baxsan qodobada warka. Websites-ka wararka qaarkood waxaa ku jira xayeysiisyo. Xayeysiimahaas inta badan waa websites kale oo lagu soo dhex daray website-ka warka. Hadda waxaa laga yaabaa website-ka wararka ee aad ku jirtay inuusan wax cookies ah ku kaydin kombiyuutarkaaga, marka waxba ma uusan kaa garanayn. Laakiin xayeysiimaha halkee ka imaadeen? Wax kale ma ahan, xayeysiimahaas waxaa website-ka news-ka looga soo daray websites kale oo aad hore u booqatay. Caadi ahaan waxaad booqan kartaa websites badan oo leh xayeysiimo, kadibna iyagii ayaa lagugu soo darayaa website-ka wararka. Tan maxay ka dhigan tahay? Waxaa laga wadaa haddii website-ka aad horey u booqatay uu cookies ku kaydiyay kombiyuutarkaaga, wuu ku aqoonsan karaa, xog ayuuna kuu soo bandhigi karaa isagoo kuu soo dhex maraya website kale. Sidaas awgeed ayaa markaad wararka akhrinayso, alaab aad u baahan tahay aad internetka ka raadinayso, ama warar aan la hubin aad xaqiijinayso, ayay websites-kii hore ee ku aqoonsan karaan. Marka cookies-ku ma wax xunbaa? Ma khatar ayay leeyihiin cookies-ka? Taas dhab ahaan waxay ku xiran tahay qofka sameeyey cookies-ka ama website-ka iska leh. Waxay go'aamin karaan xogta ay kaydinayaan iyo midda aysan kaydinayn, iyo weliba xogtaas ay kaydiyeen waxa ay u isticmaalayaan. Cookies-ka keliya waa tool sida dubaha iyo miinshaarta oo kale. Waxaa loo isticmaali karaa wax fiican iyo wax xunba. Mas-uuliyadda mar walba waxa ay saaran tahay dadka adeegsanaya.